بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو سانتي نولج وغورين تانا موقال كا اوغو دي قلين نا دي يوتيوب جانال كان سانتي نولج اد كو عصوب تاي سبسكرايب كري سو كلانا كان بلال كبرو سادو لسو عطو موقالة دا تنبيع سو قلين دونو ما سند كسو دو موقال بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو سانتي نولج إن شاء الله واحد ما أنتوا حشاعين إن أنا ست توري على ما عشرة أنا قبل لو دونو يوتيوب شانل كي نسان تكنولوجي عشرة صو أما توري على خاص لما جاب حي how to use your computer واحد جري عشرة خرا عنو سو قال إنه وكم ده توري على كي نن لكن واحد ما أنت حشاعين وحنا ست حنا عشرة لو سو ولد دونا توري على كي نن عشرة كي نن ما أنت أنا واحد نوع دونا how to divide computer hard disk sida loo kala qaybiyo ama loo kala jabiyo hard disk ama qaybtiina storage-ka ino qaabilsan ee wax lagu kaydiyo inoo ka dhiganayna laba iyo wax ka badan sida ogsoonayba waxaa jira partitions oo computer-ka ka kooban yahay ugu horreyn wuxuu ku soo degaa computer-ka marka hore isagoo ka kooban hal local ama hal partition kaasoo loo yaqaan local C marka waxaa fiican inaad kala jabiso computer-kaaga adigoo sida local C oo kale u sii sameynaya walaba mid kale ka sii sameynaya sida ogsoonayba windowskiina wuxuu ku jiraa qaybta local C-da dad badanna tusaale ahaan hadduu files wax kusoo taageerayo meesha ugu horreeya soo taageeraynayn waa local C dad local C haddii lasoo taageeraynayn waxaa ku jira operating system-kii ama programkii dhan ah oo ku shaqeynaya computer-kaaga kaasoo loo yaqaano windows nooc doon ahaade marka hadduu files kusoo taageeray dad waxaa laga yaabaaba inuu computer-kaaga ka crash garoobay ama cilad ku timaado ama datadaadii mar hadduu ka crash garoobo in computer-kaagii datadaadii ka la scrowdo ama ay ka lunto mar walba waxaa fiican si datadaadu safe kugu noqoto inaad u sii samaysato partition kale oo datadaada muhiimka aad ku ururiso marka waxaad tegaysaa si aan kala qaybino this PC-ga aan tegaynaa right click ba taabanaysaa marka waxaad ku taabanaysaa manage meesha ku taalo marka waxaa kuu soo bixi doonta shaashadan baa kuusoo bixi doonta aynoo soo ballaariyo shaashadan waxaa la yidhaha computer manager waxaad maamulaysaa ama ka maamulaysaa computer-kaaga marka waxaan inagu maamulaynaa ama aan u baahnay inaan gudagalo qaybtiina storage-ka storage-kan wax weeye waa hard disk-kan ama disk manager-ka waxaan tegaynaa disk manager-ka storage-ka inaan kasoo tegaynaa disk manager-ka marka disk manager-ka inaan soo kicino waxay noo soo baxaysaa inta partition uu ka kooban yahay storage-keenu ama qaybtiina inuu waxay noo soo bixisaa ama inta partition uu ka kooban yahay iyo qaybo ka kooban yahay waxa jirta kuwan MB-yada ka kooban waxyaabo computer-ka u khaasa ayaa lagu kaydiyaa oo innaga mar walba waxayna qusayay inaan wax ku kaysano labadan file manager-ka inoo soo saaraya oo ah local ama local C haduu yahay iyo haduu local D ku kala qaybsanyayba marka kuwaas ayna quseeya kuwan waxyaabo kale oo computer-ka quseeyo gaara ayaa lagu kaydiyaa okay marka innaga partitioning labadeena partitioning saxda waa labada oo C iyo D waa labada file manager-ka inoo soo saarayo marka waxaan tegaynaa ama dooranaynaa kuwa aan doonayna inaan qaybino waxaan dooranaynaa local C-diina oo kale intaan doonayna inaan qaybino waxaan leenahay shrink volume marka waxoogaa yar sugaysaa waxaynoo soo diyaarinayaa please wait waxaynoo soo diyaarinayaa shaashadii aan galin lahayn xadiga aan doonaynaan ka dhigano haddaba waa shaashadan waxaan isleegaynaa haddaba waxaa la gelin karaa MBOM inta MB uu ka kooban yahay halka GB ama GB-yada aad doonayso ayaad soo xisaabsanaysaa calculator-keenaan soo furano calculator-ka inta tan markaan soo furano waxaan xisaabinaynaa intee oo GB ayaan u baahanahay iyo intee oo MB ayuu halkii GB ka kooban yahay taasaas la ogaanayo halkii GB wuxuu ka kooban yahay 1024 ama Soomaalihan 1024 ayuu ka kooban yahay MB halkii GB marka intii baan qoraynaa 1024 MB marka waxaan ku dhufanaynaa inta GB aan u baahanahay aan doonayna inaan samaysano tusaale ahaan waxaan ku tijaabinaynaa 20
GB oo kale. Marka 20 GB aan ku dhufanna. Marka equal intay noo soo baxday ayaan soo highlight gareysanayna ama soo copy-eysanayna. Oo marka copy-ga ma ogola aan slaagno. Error buu leeyahay, cannot only tape number here. Marka copy-ga marka ay noo ogolaanayo marka tiradii noo aan soo xisaabsanay baan xagga ku qoranna 20480. Marka 20480 marka waxaan leenahay shrink adigoo inta kale waxba ka bedelin. Only waxa lagu ogolayn inuu kan wax ka bedesho shrink baa leedahay. Marka waxaan ugu soo dari doonaa liidadkan buluuga mid madow aan activate ama partition activate. Marka ka bacdi waa active ka dhigi doontaa, waxaan ugu soo biiri doonaa file manager-ka. Hadda 20 GB waad arkaysaa. Marka waxaan right click baad dooneysaa saan active uga dhigno. Waxaan leenahay new symbol value next baa leedahay. Waqtigan ka faa'iideysanaa next. Waxaan leenahay xarafki aad dooneysaa inoo la baxdo cd baa inoo samaysan. Marka e baa hadda doonta inoo dhig. Marka next baad leenahay. Xaggan waxa ku qoraneysaa adigoo kuwa kale waxba ka bedelayn magacaada la baxayso partition-kaaga. Tusaale ahaan tijaabo noo la baxayna tijaabo marka aan loo baxno ama magacii aan loo baxno volume-keena next baan leenahay. Finish marka aan runo wuxuu nagu soo darayaa partition cusub halka. Hadda wuxuu nagu soo daray hal partition oo loo yaqaano tijaabo. Marka waxaan tijaabinaynaa inuu dhaatay noo qaadi karo ama wax lagu shuban karo. Bal hal sawir iyo wax ma ku tijaabinaynaa si aan u tijaabino inuu wax qaadayo ama wax lagu kaydin karo inagu bastigree inoo noqaadaba partitionka inuu waxuu ka kooban yahay hal 20 GB. 20 GB intaad doonto ka dhigo marna ma dhammaystina inuu waa inaad taa ogaata waxa ka dhiman 0.1 baa ka dhiman. Imika waa 19.9 baa ayaa ayuu inoo sameeyey. Marka mar walba intaad doorato marna ma dhammaystirnaya saa ugo. Marka hadda waxaan sawirka bayn ugu jira intaas maan weeyey muuqaalkeenu. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay oo fahantay insha allah. Haddaad fahmin insha allah nala soo xiriirsan kugu faahfaahino ama saan kaga caawino saan u samaysan lahayd partition cusub. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Bye.